dowladda soomaaliya ee magaalada xamar ayaa bilowday xalaaxal iyo cabasho dheeriya kadib guushii weyneyd ee gaartay somalilan oo si weyn loogu saxiixay guud ahaanba ictiraaf iyo sidoo kale arrimo dhaqaale oo itoobiya ay ka helayso madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi oo magaalada hargeysa kaga baxay safar u ku tagay dalka jabuuti ay isagoo sii wada safaradiisa mandiqadda gobolka waxa uu si rasmiya ula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya dor abi axmed madaxweyne muuse biixi cabdi ayaana waxa uu qalinka ku duugay heshiis taariikhi ah oo si weyn ay ugu riyaaqeen bulshaweynta reer somalilan ee rabta ma rabitaanku uu ka hayo jiritaanka somalilan muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan ayaa waxa uu si rasmiya bad labaatan kilomitir qaab kira ahaana uga kireeyay ugana sixiixday etoobiya itoobiyana waxay bixinaysaa lacago kala duwan oo lagu kabay somalilan ictiraafka somalilan oo ka dhigaya in si walba dhinacyadu ictiraafkooda ay u qaateen waxaana sidoo kale ay ka shaqaynayaan sidii waddamada bariga afrika ee guud ahaanba qaaradda looga shaqayn lahaa aqoonsigeeda gudaha somalilan sidoo kale arrinta kale layaabka leh ee sida weyn bulshadu ay ugu riyaaqeen ayaa waxay tahay in somalilan ay saami ku yeelanayso dhankaas iyo diyaaradda ethoopian ireline oo ah diyaarad caalamia arrimahaan o dhan waxay kaliya ku yimaadeen hal heshiis oo madaxweyne muuse biixi uu qalinka ku duugay heshiiskan ayaana waxay tahay in labaatan kiloomitir oo kamid ah badda somalilan lagu wareejiyay etoobiya qaabkiila ahaan ilaa konton sano waxaana tani ay ka dhigaysaa in si weyn looga beddeshay waxyaabo muhiima badan waysan jirin cid sidaas u sii manaafacaadsata ayaa waxaa lagu bedashay ictiraafka somalilan dhaqaale lagu garab istaagayo somalilan iyo sidoo kale in arrimaha ganacsiga laga dhex muuqdo oo diyaaradda etoobian ireline ay somalilan ka heesho saami islamarkaana saamigaasi u noqdo mid koreya arrimahan oo dhan waxay muujinayaan sidaa ay etoobiya iyo somalilan xiriirkooda usii adkeeyeen islamarkaana ay uga qayb qaateen dhammaanba howlaha kala duwan ee la xiriira itoobiya iyo somalilan in xiriirkoodu uu noqdo mid aada u wanaagsan itoobiya iyo somalilan ayaa waxay u muuqdaan markan inay isku hal wado oo dhanka horumarka a qaadeen balse maamulka soomaaliya ee magaalada xamar ayaa durbo bilaabay qayladhaan toosa oo ku wajahaan deegaanada somalilan waxaa maamulka xamar gadaalka riixaya xubno ka mid ah maamul goboleedka puntland iyo sidoo kale kuwo fikir ahaan maamulkaas la dhacsan oo danaynaya inay mar walba la dagaalaan somalilan balse waxay u muuqataa somalilan inaysandhag jalaq u siin wax walba oo ka soo yeera soomaaliya soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa isku dhexyaac iyo calaacal xoog le iyadoo inta badan siyaasiyiinta xililkaa ka soo qobtay waa xililkaa sarsare ay siyaabo kala duwan arrimahaas uga hadleen taasoo muujinaysa in si walba dhinacyadan ay u qaadanayaan go-aano tallaabooyin qorshayaal iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanbaa tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go-aanadooda gaarka madaxweynaha soomaaliya ayaa looga yeeray xarunta baarlamanka waxaana la filayaa in uu islamaantaba tago xaruntaas baarlamanka islamarkaana uu halkaas ka jeediyo khudbad dhinaxya kala duwan taabanaysa waxaa la rumaysan yahay in khudbaddiisa uu kusoo qaadi doono shiriirkii ka dhacay gudaha dalka jabuuti iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee lagu wada hadlay qodobada la ysku afgartay iyo waxyaabaha diiradda la saaray arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigayay in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaayee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanbaa tallaabooyinkooda go-aanadooda iyo qorshayaashooda xaaladahan ayaa si rasmiya uga dhigayay inay ku jiraan waqti aan indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale xilli ka dhigaya in si rasmiyah ay u qaataan go-aanada tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha rasmiga eay wajahayaan xaaladdan ayaa muujinaysay -si, in si walba -si ay ugu diyaarsan yihiin kamidha dhalinta howlaha gaarka ee hor yaalla soomaaliya ay sidoo kale golaha wasiiradu waxay yeelanayaan kulan deg deg, -deg -e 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 ay ku sheegeen oo ay uga hadlayaan baddaha somalilan ee etoobiya ay karaysanayso waxaana golahan isugu yeedray ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan wah ninka lagu magacaabo xamza cabdi bare iyada oo sidani ay muujineyso sida ay soomaaliya u eegeyso ama uga naxday heshiiska rasmigaah ee dhex maray etoobiya iyo somalilan arrimahan ayaana muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen arrimaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa dhammaanbaa tallaabooyinka go-aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee ay wajahayaan xaaladahan ayaana muujinaya inaysan marnabo u diyaarsanayn sidii ay u qaadan lahaayeen go-aano dhexdhexaada ama xitaa somalilan arrimahaas ay ugala hadli lahaayeen madaxweynaha soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in uu jeedin doono khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa waxaana laga yaabaa in uu inkiro qaybo badan oo ka mid a heshiiskii ka dhacay gudaha dalka jabuuti islamarkaana uu si rasmiya qalinka ugu duugo go-aano tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kale oo muujinaya sida ugu habboonee xaaladda waxxun looga beddeli karo arrimahaas ayaana ka dhigaya inay u diyaarsan yihiin sida ugu haboon ee ay wax uga qaban karaan caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan oo ku sugan weli magaalada arisababa ayaa si rasmiya ula wadaagay ra-iisul wasaare dhoctaabiya axmed guusha ay somalilan gaartay iyo sidoo kale tallaabada horumar kalehe itoobiya ay ku tallaabsatay waxauu madaxweyne muuse biixi cabdi sheegay in dhinacyadan ay si weyn uga qeyb qaadanayaan horumarka iyo dhaqaalaha balse ay jiri karaan kooxo kala duwan oo kasoo horjeesta arrintaas madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa fartaa ku fiiqay soomaaliya oo sheegay in markii hore ay heshiisyada wax ka ogeyd balse marka dadku qayliyaan uu iska dhigaya xasan sheekh inuusan arrimahaas waxba kala dhaxayn waxna ka ogeyn waxa uu sheegay in laga rabo itoobiya in mowqifkeeda ay caddeyso adkaysato go-aankeeda islamarkaana si rasmiya ay qalinka ugu duugto dhammaanba heshiisyada la filayo inay dhex maraan somalilan iyo etoobiya arrimahaas ayuu sheegay in dowladda soomaaliya aysan waxba ku lahayn islamarkaana cidda keliya ee wax laga weydiinaya ay tahay dhankaas iyo somalilan badda ayuu sheegay inay leeyihiin bad iyo xeebaad u dheer islamarkaana wah kiilomitiradan kooban ay tahay in la qaato go-aan ah in itoobiya bad ay ka dhisato islamarkaana baddaas goobihii laga ilaalin lahaa la helo ciidamadii baddana ay si rasmiyah u howlgalaan adhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalaynawaaintaasi amaana allah